xulka qaranka kubadda cagta ee 17 jirada ee Soomaaliya ayaa maanta lagu soo dhaweeyay magaalada Muqdisho caasimadda dalka Soomaaliya ciyaartoydan oo dalka Aljeeriya ku ciyaaray koobka qaramada qaarada Afrika ee AFCON oo markii ugu horeysay Soomaaliya ka qayb gashay ayaa waxaa garoonka diyaaradaha ku soo dhaweeyay mas'uuliyiin ka tirsan xiriirka kubadda cagta wiilasheena xulka ayaa sanadkan kii ka sii horeeyay tagay meel ay Soomaaliya waligeed ay guul ka gaarin marka loo eego xiriirka kubadda cagta. Qaar ka mid ah mas'uuliyiintii soo dhaweeyay xulkeena qaranka ayaa goobta ka hadlay. Dalyada isboortiga, madaxda xiriirka Soomaaliya kubadda cagta, saxaafadda, dhammaan ummadda Soomaaliyeed, dalba joogtaan, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Marka koowaad waxaan ka mahadcelinayaa qaabka wasaaradeenna isboortiga ay noo garab taagan tahay oo ciyaartooda noola soo dhaweysay maanta aragtaan halka ka aragtaan. Intaa kadibna waxaan rabaa inaan ummadda Soomaaliyeed meel bay joogto u sheego Soomaaliya way dadaashay. Waxaan ka qayb galnay tartan aanan nolosheena ka qayb gelin. Xiriirka Soomaaliya kubadda cagta xilligi si loo aas ilaa hadda aanan ka qayb galin 17 jirro akaaf. Haddii waana garan kartaa markii aan stage ka baxdo Afrika adoo Afrika anagoo Afrika matalayna tagnay meesha oo matalayna mataqaana Sakafa wadamada bariga bartamaha Afrika halka wadana uga jiraan ahayn tartanka wadamada kale oo qoyiga in cayaas u badnaayeen haddii looga mashaakeynayo wixii dhacayna Soomaaliya way daawanaysa kulli ilmahanuna way dadaaleen kulli intay karaan annagana kulli waa ku qanacsanahay ka xiriir ahaan iyo ka wabdi ahaanti la socdaba. Laakiin waxaan rabaa inaan halkan ka cadeeyo maanta ummadda Soomaaliyeed iyo dowladda Soomaaliyeed oo igala jooga wasaaraddii ay maqlaan ma socon karta kubadda cagta haddii aan loo helin wasaarad iyo dowlad garab taagan oo miisaaniyad la garab taagan haddaan loo helin kubadda cagta Soomaaliya meesha ma dhaafi doonto waa idin sheegay aniga saxaafadda oo sheegaya wadamada la cayaarayna waddanka ugu yar 120 million dollar dowladda isku soo qarsi karaysa annagana hal sentin lakuma qarsi karayn. Marka waxaan ka codsanaa dowladda Soomaaliyeed oo madaxweynaha u sareeyo ra'iisul wasaaraha uu ku xigo wasiirka isboortiga ku xigo in loo gurmado in budgetka dowladda marka la dejinayo budget loogu daro isboortiga bilaa tawfiq. Run ahaantii xiriirka Soomaaliyeed kubadda cagta waxa uu sameeyay dadaal badan sameeyay dhalinyaradeena banooni fiican ciyaareen sharaf badan ayay muujiyeen dadaal badan inta tabarteenad waa ciyaarnay xiriirkeenna waana garab istaageen waa dagaalameen waa wax badan la soo sameeyay. Run ahaantiina guusha waa iska nasiibka meesheedii waaye 14 dowladood ka maqanay wax weyn waaye tartankana dhalinyaradu way ku cusbaayeen. Run ahaantiina war badan waxba nooma taraayo. Run ahaantii waxaan aad meeshaan ugu mahadcelinaynaa shirkadda Hormuud Telecom iyo Sultan Fahiye oo run ahaantii ku deeqay deeqo lacageed xiriir kubadda cagta iyo akadeemiyada Jubba Academy. Run ahaantiin waxa waa shaqo fiican ay qabteen. Waad ogtiin in Hormuud ay $20,000 ay xiriirka Soomaaliya kubadda cagta ay ku deeqday. War badan marka aniga meeshaan kama hadlayo, waxaan leeyahay soo dhawaada ayaan leeyahay fariinta aan halkan mataqaanaa dowlad ahaan ka wasaar ahaan aan ka qaadayna waxay tahay waan ognahay in capacity-ga ama dadaalka lagu bixiyey qaranka kubadda cagta ee waliba 17 jirada inuu gaarsiisanayn meelaha kale ee wadamada kale wixii lagu bixinayay waxaan gaarsiin doonaa in xiriir kubadda cagta iyo xiriirada kale oo dhan in ay gaari doonaan mar dhow insha Allah in budgetka miisaaniyadda wax loogu daro arintaasna wasiirka wasaaradda wuxuu ballan qaadayaa inuu arintaas ka dhabeeyo oo budget loogu talagalo dhalinyarada.